iyadoo laga duulayo baaqidii kala duwanaa ee ka kala yimid shacabka iyo madaxda maamulka galmudug. Ayaa waxaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay gargaar raashin ah gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deeqdan oo uu maamulka gobolka Mudug kala wareegay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la gaarsiin doonaa dadka abaaraha ku saameeyeen deegaanada maamulka galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa sheegay in deeqdan la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo aysan ku filnayn, waxaana ay tilmaameen in deeqdan la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay. Waxaanu leenahay maanta 7 tan ayaana soo gaartay. Bulshada halkan ku dhibaataysanina ma ahan bulsho 7 tan iyo 1000 tan ay daaweyn karto. Ilaahay baa wax daaweyn kara, Ilaahay gacantiisa ha naga soo kaalmeeyo. Waxaanu leenahay dhammaan intii la baxday deeqdan, muxsiniinta ahayd Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii ay soo wakiisheen oo ka ahayd xiriirka ka ahayd oo ay ugu horreysay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan mar labaad iyo baanu haddii Ilaahay idmo annagoo gobolka iyo degmada iskaashanayna dadkii loogu talagalay deeqdaas inay gaarto baan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Xasuusinta inala xasuustay ayaan ka mahadcelinahayaa, iyo bilowgaba waxaan leenahay bilowgaanu waa bilow khayr leh. Waxaan annaguna gaarsiin doonaa dadkii loogu talagalay. Waxaan xaquuqda iska lahaa baan leenahay ha la gaarsiiyo si sharaf leh oo gobonnimo leh, si dadka kalena noogu keenaan wixii kale ay noogu yimaadaan anoo kugu soo xiiso. Waxaan rabnaa nadaamkeeda inaan marno. Abshir Cabdi, Abshir Isi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.